warbaahinta ayaa heshay cadeymo cusub oo ku saabsan hawlgalka ballaaran ee ay dawladda Shiinuhu ku cadaadinayso muslimiinta ku nool waqooyiga dalkaasi Shiinaha ee gobolka Xinjiang xilli ay sii kordhayaan tirada masaajidada ay dawladdu burburinayso. Muslimiinta waddankaasi Shiinaha ee ku nool waqooyiga dalkaasi gaar ahaan gobolka Xinjiang waxay sanadihii ugu dambeeyay la kulmayeen cadaadis xoog leh oo kaga imanayay xukuumadda dalkaasi Shiinaha, iyagoo si gaar ah loo bartilmaameedsado laguna cadaadinayo caqiidadooda Islaamka. Shiinaha ayaa bilaabay hawlgalka dhan ah goobaha ay muslimiinta dalkaasi ku cibaadaystaan, waxaana dhibaatooyinka loo geysto muslimiinta baadhitaan ku sameeyey warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan wariye ka tirsan BBC oo lagu magacaabo John Sudworth. Masaajidka Idka waxa uu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn ee gobolka Xinjiang, waana meesha muslimiinta ugu badani ay ku cibaadaystaan. Masaajidkan waxaa lagu xidhay kaamirooyin la soconaya dhaqdhaqaaqa dadka cibaadaysanaya, waana tallaabo u muuqata caburin iyo handadaad dhinaca bulshada ah. Waddanka Shiinaha ayaa meel mariyey sharci imaamiyada ka mamnuucaya inay deystaan garka. Shacabka dalkaasi waxay xor u yihiin diintooda, waana rabitaanka qofku haddii uu rabo inuu garkiisa deysto ama in kale. Waddanka Shiinaha weli kama ayna dhicin cadaadiska dhanka diinta ahi, sida uu sheegay Imaam Kashkar oo ka mid ah muslimiinta dalkaasi Shiinaha, kaasi oo waqtigan walaac weyn ka qaba habka ay u dhaqmayso xukuumadda madaxweyne Xi Jinping. Baaritaankan ayaa lagu helay cadeymo ah in dad badan oo muslimiin ahi ay ka qeexeen guryahooda iyo in masaajidda badan la xidhay. Taasi waxay cadaynaysaa ololaha ka dhanka ah muslimiinta ku nool waqooyiga dalka Shiinaha. Waxaa sidoo kale Shiinaha lagu mamnuucay, waxaa Shiinaha laga mamnuucay qaar ka mid ah dhaqamada u gaarka dadka muslimiinta ah. Masaajidda badan oo ku yaalla gobolka Xinjiang ayaa la burburiyey labadii sano ee la soo dhaafay. Magaalooyin iyo tuulooyin 19 goobood oo diinta Islaamka lagu baranayay ayaa la burburiyey, sida lagu soo bandhigay warbixintan ay soo diyaariyeen wariyaasha uu ka mid yahay John Sudworth.